عليك بالحق، وما الله يريد ظلما للعالمين. صدق الله العظيم. بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مدحوينها جمهورية فدرال كسوماليا مدن محمد عبد الله محمد حلبانا دقلها شعب كبرلمان كفدرال ك صحافة يوم مرتي شرف تكلمانتنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مانتو اي تاريخ دو تاي لحظة بش اللواد لبدو كون كوي اللواتنكا كالفرقة سديدات كلن كي سيجار كاي أفراد كورم كانغا وبقول سديتن يو سغال أجندها كلن كا ووربحن كسابسن حالة دا قود اي دلك ايو دورشو ينك قرن كا ووربحن تاسي ملحوينة جمهورية فدرال كا او جيدين دونو golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka sida uu qabo qodobka 90aad ee dastuurka ku meel gaarka ah. Madaxweynaha in mar walba uu codsan karo inuu hor yimaado golaha uuna warbixin siiyo. Xildhibaanada sharafta leh sida aad la socotaan, waa markii labaad ee madaxweynaha halkan uu soo fariisto ayadoo uu ka hadlayo arrimaha doorashooyinka. Waa la socoteen doorashadii 2022-ka marka laga gudbaayey ee loo gudbaayey doorashada dadbanayd. Madaxweynaha halkan uu yimid wuxuu noo sheegay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ay wada kulmi doonaan. Waxaa laga soo wada hadlayna ay yihiin sida waddanka doorasho waqtigeeda ku dhacda loo qaban lahaa. Kulankaasi wixii uu la soo kulmo wuxuu noo sheegay in madaxweynaha uu la soo noqon doono oo halkan uu keeni doono. Kulankii madaxweynaha uu ka qayb galay marka ugu dambeysay halkan ayaa lagu soo gebagabeeyey 17-kii September. Dokumentigii ay ku heshiiyeen ama heshiiskii siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, xubnaha ka ah dowladda federaalka, halkan ayaa laga ansixiyey. Waa markii labaad oo madaxweynaha uu ku soo noqonayo baarlamaanka ula soo noqonaya arrimaha doorashooyin ku saabsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ka hadli doonaa warbixin uu naga siin doonaa sida ajendaha ku qoran, xaaladda guud iyo doorashooyinka heerka ay marayaan. Ajendahan marka hore ansixinaynaa, ajendaha ansixinno. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu u jeediyo khudbadiisa. Soo dhawo mudane madaxweyne. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, baaxda saxaafadda, golaha wasiirada halkan nala jooga xukuumadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. ilaahay baa mahad leh oo halkan maanta isugu kaay keenay iyo fursaddan qaaliga oo aan haysano aan rabo inaan warbixin kooban idin siiyo xaaladda doorashooyinka. Xaaladda dowladda waxaan u deenayaa ra-iisul wasaaraha oo maalmaha soo socda idiin imaan doona, laakiin xaaladda taagan ee doorashooyinka ayaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo. Xaqiiqatan ilaahay baa mahad iska leh in maanta aan hor fadhiyo xildhibaanada sharafta leh oo muddo xilloodkoodii u dhammaaday uuna ugu ekaa December 2007-deedii.
كدبنا عاد أنس حسين محن كورة هذا شروع وكم إذا ها ميزانية دا كلها هذه قد دستورك قديقة لدجالك مسماسقة هي شروع لحريرته لدجالك مش لدجالك مسماسقة ولنا عاد جودة نيسان واجبات كينا دستور جاء وأنا قال إنسان قانه قان أما قانه مسيره وحن آدي أدو فرح سنة وحن آدي أدو فرح سنة أنا بلنت هذه الفلية هذا كور أنا يري ما دعي دانته بارلمان أودي سلقاته أو يمدل قادته ما دعي دانته بارلمان الباب هذا الأسبوع نفته مركي حلي وذو كهر سيني هاي مدو حال سنة الحمد لله هذا وحيوه اكتهي إن آن قادرني سيدا دستورك وقرى ايوه وحا إذن بدلا ايه حل بانا لدورتي وكلي تاسنا معها عيد أنا سحان وصمين انو وحوي وواجب نسارا ضلك إنو سن إسان كدعين فراق دستوري إن إسان كدعين وانا وحن أمسنه وحا حقيقة أنونا نحي دل حرة dad xora dowlad leh shuruuc leh iyo dastuur marnaba ina dhageysan shisheeye iyo waxa ay noo sheegan oo aanahay dal buuxa dal buuxa oo go'aan leh menes raaliyada en raaliyada gaysto inta miiska garaacaysiyo inta saacbinaysa intiina bajojiya madaxweynaha la dhageysto nood ka qaata bas waxa gudoomiyaha hadalkiisa aan ku daraaya xaaladan aan ku jirno hadda iyo warbixinta aan idin siinayo ma aha malaha muhaafid malaha mucaarad malaha waxa weey waa hawl noo taala oo go'aankeeda noo yaala maad fidna maaha goob mucaaradna maaha waa wax naga wada dhexeeya oo masiiri ah maaha waxa uu leeyahay madaxweynaha waxa idinku aad leedihiin maaha waa waxa ummadu ay noo dhiibtay ee nagu amaanatay wali marka sacabka iyo qaylada dan maaha inaan isdhegaysanaa fiican go'aan baa noo yaalla masiiri ah ummaddana naga sugaysa waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha doorashooyinka waxaa xeer ah sharcina ah 4 sano walbaba inay dhacdo doorasho xaq iyo xalaal ah anigoo og mas-uuliyadda la ii dhiibay inay ahayd dalka inaan ka gudbiyo doorashooyinkii la yaqaanay oo dadbanaa oo la soo maray 2016-kii oo aan u gudubno qof iyo cod bilaawgii 2017-kii markii la idoortay waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo sidii dalka aan ugu gudbin lahayn qof iyo cod mabaadii aasaasi ah weeye waana wax dastuuri ah in awoodda dalku ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed ayna qayb ka noqdaan go'aanka dowladoodu ay gaarayso ayna ka qayb galaan doorashooyinka hadday tahay cod iyo hadday tahay in ay iyagu naftigooda noqdaan murashaxiin sidaas darteed inaanan dad kooban loo koobin ama gaar looga dhigin siyaasadda ay noqoto wax daahfuran oo ummadda Soomaaliyeed kulligood ay ka qayb gali karaan waxa aan magacaawnay guddi la yiraahdo guddiga wadaxaajoodka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe ama FNTC la yiraahdo aan magacaawnay
oo ka koobna xafiiska madaxweynaha xafiiska prime ministerka iyo dowlad goboleedyada oo iyaga naftooda soo dirsaday waxa aan siinay shaqada aan siinay waxay ahayd ama ujeedka loo aasaasay waxay ahayd in ay mideeyaan kheyraadka dalka ugu horeeyo shidaalka waxa kale oo shaqadu ahayd inay ka shaqeeyaan doorashada shuruucda doorashada la isu soo dhaweeyay dowlad goboleedyada marka dambana sharci golahan uu ka soo saaro ilaahay waa noo fududeeyay shirkii bay dhabo aan isugu yeeray dowlad goboleedyada waxay labadan ajendo yaa wuxuu noo ahaa shaqo labadii ajendana ilaahay waa nagu guuleeyay oo kulli haddaan nahay dowladdii dhexe iyo xubnihii dowladaha federaalka ka midka ahaa ay wada seexeen aanu ku gaarnay go'aan in aan dalka uga gudbino aan u gudbino doorasho qof iyo cod ah oo weliba nidaamka single constituency la yiraahdo ama hal degaan doorasho iyo doorashooyinka axsaabta badan kulligeen waa isku raacnay waa seexinay halkaas waana wada qaadanay kadib waxa aan u soo gudbinay golaha wasiirada golaha wasiiraduna waxay u soo gudbiyeen markay hawshooda ka dhammaysteen oo sharciga ay diyaariyeen golahan iyo soo diyaariyeen ama u soo gudbiyeen golahana runtii si sharaf badan yuu waajibaadkiisa u gutay inkastoo uusan ahayn noocii ama qaabkii doorashadii aan rabnay aanan ahayn maxaa yeele annagu waxaan rabnay hal degaan doorasho oo dalkao dhan ka dhaca macnaheedu waxa weeye meelaha ama degaanadu ay haystaan cadowga al-shabaab iyo ama degaanada kale oo siyaasadda maxaan ku irahdaa ay nooga maqan yihiin kala aragtid duwanaansho siyaasadeed in laga maarmo oo horey loo socdo oo dalka meel walbaba uu ka yahay hal degaan doorasho uusan lahayn qofku hal meel ama hal degaan uu adeegayo aysan ahayn oo uu adeegayo guud ahaan shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan laakiin nasiib darro waxaa la magacaabay guddi iyo baarlamaanku magacaabay guddigaasna runtii shaqo badan buu qabtay wuxuuna la yimid nooc kale oo la yidhaahdo majoritarian la yidhaahdo oo ka duwan kii hore anigu runtii raali kama ahayn waana ogaa inuu dhib la imaan karo laakiin waa idiin tanaasulay waa diidi karay waa vito garan karay ama dib baa idinkugu soo celin karay ma yeelin haddii aad garashadii iyo aqoontii iyo mas-uuliyaddiinnii aad u aragteen inuu yahay noocaas isagaa waa idinla qaatay anigoo ka dhex arkaaya keliya inay ku jirto shacabka soomaaliyeed inay lahaan doonaan ama lahaan karaan awood ay ku codeeyaan ay ku doortaan axsaabay u baahan asxaabihii rabaan ama shakhsiyaadka ay rabaan tanaasulkaygii ugu horreeyey horta meeshaasuu ka bilaawday waxaan damacnay in aan dib ugu noqonno dowlad goboleedyadii puntland iyo jubbaland yaa diiday oo yidhi waqhtigeeda ma aha doorashada noocaan oo kale ah muddaan la hadlaynay oo aan damacnay inaan qancinno waa ku guulaysan weyn waxaan ku casumay magaalada muqdisho halkan inaan folkafool aan uga arrinsanno arrintaas go-aan deg degana aan uga gaarno bacdama ay noo harsan tahay wax sanad ka yar nasiib darro labadii maamul waa diideen inkastoo kuwa kale naftigoodu annagu aana doonayn si gaar inaan u shirno waxaan sameeyey tanaasul kale oo markii ay go-aan ku qaateen inay ku shiraan shirkooda ugu horreeya ay ku qabsadaan dhuusamareeb halkaas ay igu casumeen iyagoo iga diida halkan inay yimaadaan yaan waxaan aqbalay inaan samareeb ugu tago markii ay kulmeen samareeb one waa idin hormid waxaan idiin sheegay in aan idinku soo celin doono wax alla wixii macluumaad ah oo aan halkaas aan ka soo qaado samareeb two waa ka qayb galnay nasiib darro puntland iyo jubbaland ma imaanin waa ka cudurda maya maxaan ku irahdaa samareeb two waa nimid waa ka hadalnay wax badan yaan meel isla dhignay
waxaan ku balanay inaan samreeb 3 aan ka dhigano kulankeena aan go'aan ku gaarayno kadib markii aan baarlamaanka la soo tashado waa idin la tashaday waxa siiseen green light oo ah waxba u dhibimayso shuruucdii aad ansixiseen bal waalaheen kale waxay hayaan iyo waxaan la qaadan karno la soo xaajood waa kulanay samreeb 3 nasiib darro hudlaan iyo jubbaland ma imaanin waa ka baaqdeen saddexdii kale yaa go'aan waxay ku qaateen inay iyagu diyaariyaan doorasho ka duwan qof iyo cod waxaan weydiiyey labada kale aan sugno waan raadinay waa noo imaan waayeen waxaan u fadhinay 10 maalintii 10 yaan go'aan gaarnay in wixii iyagu ay ka shaqeeyeen aan sii deyno markii aan quusannay iyagii naftigoodii waxaan kula taliyey hawshaan annagu waa tanaasulayna haddaan dowladdii federaalka nahay ka soo shaqeeya wixii adkeyntaan aan aragno waxna ii keena waxna qaat waxay keeneen noocaan ahayn 2016 taydiina waa laga tegey meel dhexe iyo wax soo madmadoobayeen waxay keeneen axsaabihii in sidooda loo sii daayo oo tartanka lagu galo degaanadii in la badiyo dadkii codaynayana iyagana sidoodo kalena la badiyo guddigii madax banaanaa ee doorashooyinkana ay qabtaan doorashooyinka markii aan go'aankaas gaarnay waxaan damcay in aan Jubbaland iyo Puntland aan ku qanciyo inay nala qaataan bacdama aan sugnay 10 oo si kasta aan isugu dayna inaan la hadalno qorshahan cusubna uusan dhib lahayn haddii qof yocod laga tegey oo iyagu ay u arkaayeen dhibaat dhib u arkaayeen kii 16-kiina 2016-na uusan ahayn waa ka biidiideen nasiib darro waxaan ku khasbanaa in aan Muqdisho ku cazumo marka Muqdisho yaan ku cazumo waa doorashadii heshiiskii siyaasadeed maxaan ku wadaa September 17 17-kii September aan go'aanka ku qaadanay taasina waxay ahayd tanaasul kale oo aan gaaray oo qof iyo codna waa ka tagay tii dhusmareebna waa ka tagay tan waa tii saddexaad marka haddaba 17-kii September heshiiskii ahaa yaa keenay yaa iska lahaa yaa qoray xeerkayga wuxuu ahaa sidii tii hore aan yeelay oo markii samareeb 3 aan joognay aan ku iri qol gala soo madmadoweysta waxaa rabtaan waxna qaata waxna ii keena aan baarlamaankii golaha shacabka aan ku celiyo sidii oo kale aan sameeyey waxaan ku iri qol gala wax ku soo heshiiya qol bay galeen muddo waxay ka shaqeynayeen bil ku dhawaada waxay keeneen heshiiskii aan gaarnay anigu waxba kuma lahayn marka waxba kuma lahayn laba arrimood yaan damcay inaan ku darsado oo ah guddiga doorashooyinku inuu noqdo guddigii doorashooyinka madax banaanaa bacdamaa la geliyey dhaqaale fara badan iyo resource badan la geliyey khibrad badan ay leeyihiin in iyagu ay qabtaan hawsha oo aan la magacaabin guddi cusub oo hadda tababar la siiyo waa iga diideen in dumarka lacagaha fiiga ah laga yareeyo iyagana waa iga diideen labadaasna waa iga diideen laakiin inta kale waa ogaa inaysan suuroobeynin maxaa yeelay haddii doorasho dadban la aadayo haddii laguma qaban karo xisbiyo laguma qaban karo waxay keeneen heshiiskii isaga ahaa waxaa qoray heshiiskaas Saciid Cabdulaahi Dani isagaa qortay inta kale waa daawanayeen waa xaqiiqa markii uu soo dhameeyey ama ay soo dhameeyeen yaa waxaan ku yiri ma waxba idinkugu harsan haddii waxaanan public soo dhigno oo aan ku heshiinno ama ka noqotaan ma yiraahdeen kama noqonayno wixii arrimo waa helnay waana ka adkaanay waayahani waxba kama qabo waa tanaasulaayeen waa iga adkaan kartaane ama wax ka soo noqdaan
وحيدا وحكا صون قناه ملك اي بارلمان كنوغي هلا شرعيه وانا خصب وصيحنا حتى تشيس كل عفو منس افقارده وانا قليل كدو قلو وتنازل وتنازل كرائيه نفطيه وان سميه حتى با حتى يتهي وحي كي يميد قدام بقديه سيدي احايين حتى يهيد يا مامور اي سومالان حتى يهيد قوبه دورو شويك لغو قبانايو انت با سي آد أهيه ودي بيت قرأيين وحاد كو أركتينه ساس يكو دميين يغو أوك وحي نغونيسو يوحي أحانيسو محمد مرسل مرخاتيو كي يهي وحان كو أتكيساني إن قدقة مدح بنان لود دايو واديدين محايا لي وحان والول كقبني أما قدقة لسكو قبسان دونا بعدما قدقة قدقة قرن ويهي shaqadii sanan la yaqaano dawladdana ay soo magacaaban ay yihiin gudi dhaadhaada ama ay tahay gudigan gudi ku haboon ala ay hal September 17 heshiiski ahaa oo ay ugu qorteen oo ay saxiixeen oo idinku aad u ansixiseen anoo og intiina badan inay raali ka ahayn hadana nasiib darro wadiidi hadana وديدين وحديد بلان يوجب بلان نسيب دره سيكستان يالي والله اللي مقعيه صادرة الدون كانوا عبين شعب كصومالي سنقلب الجبن إذن كان وحان سميستي وحان ربي وعيقا سوك حسين انتا صد جار يتنازل دي سمي وحان مدودن باع أركيسي مقعيه كينا هورين عوضن هورين عوضن وحي خالد أهو كجرين أنه سعنا أهو وصعود الدورة شو صعته هلا صحو والدي وحي قارتي شم بلوت كل واد وحي خصتي إن آن وقية يرو شر إن شر كاس إنتان وقية يرين كهر مركي آن أنا وكدالي يا وحان أدري خزارة أو سعيداني وقية يرين إيس أدري خزارة أو أن خزارة وضح لناي خزارة أدري xisaaraha wuxuu waxaan ku raaxday joogay meesha leh garowe magaalada garowe toobar ku dhawaad toobar markay uu yartay waxayna ahayd inuu ku qanciyo wixii iyagu ay saxdeen oo ay ku heshiyeen in la fuliyo ay ugu horeeyso magacyadii gudiga in la soo gudbiyo waa lagu fashilmay waa suurobi weyd intaas kumaayna joogsan waxaan islahaa axmed qorqor yey dadku isku dhaw yihiin dani axmed qorqor yaan u diray aan ku yiri bal la soo xaal hadii iyadoo la jabinayo heshiiska waxyaabay u baahan yihiin aan xalin karno bal ka keen dalab hadii hayaan waatay horey kama tagin meesha ahayd samareebe xamar uu toos u yimid isagoo farintii wada iyo dalabkii markii uu noo keenay hadana وأقبلني وتنازل كيشانات وحنرجعلي وكأقبلني أنت صدق الريموت إيه كانن سهوا شو يدور شذا يهرو وسعته أرنت هاسي يدنا وركلا كيمد ومسورة من إن هري وسعنا حقيقة وحندي شيء جاية أرمه دور شويك يقول أهم بحالة الصومالي كجرتو waxa ku jira faragelin shisheeye xaqiiqatan anuu marna ma oranayo hebel iyo gobol hebel ya faragelintu ku badan tahay ama ka yartahay laakiin xaqiiqada jirta waa taas weeye oo aad moodayso inaysan waxba noogu hagaagin inta badan hadaba kii ugu dambeeyay oo aan ilaamiyay oo samareeb afar aan oran karno oo kii ugu dambeeyay waxaan filayay hadii aan halkaas ugu tagno ina wax isla soo dhaweyn karno nasiib darro iyadana ma suuroobin oo warbixintaas waa iga soo horreysay oo wasiir dube yaaba xalay shaaciyay sababihii keenay in hawshaasi ay hor u socon laakiin raja jirta waxaan ku ballanay in aan hore u soconno haddii markaan ay sidaas wax naga noqdeen aan u ballanno kulamo dambana
aan u sameyno si aan xal uga gaarno maxaa la yidhaahdaa impaskaas ama hakadkaas na galay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo inaan diyaar u nahay hirgelinta heshiiskii 17-ka Sebtembar. Waxaanan idinka codsanayaa inaad nagu garab siistaan oo nagu garab istaagtaan sidii aan walaalaheen aan u qancin lahayn inay qayb ka ahaadaan hirgelinta heshiiskaas 17-kii Sebtembar, taasoo hadday suurto gasho ama suurtogeli weydo ay waajib tahay inaan mar kale dib laydinkugu soo celiyo sidii aad uga qaadataan kaalintiina ku aadan arrimaha masiiriga ah ee dalka, sida doorashada guud ee qaranka, kana midka ah awoodaha dastuuriga ah uu golahan si sharci ah u leeyahay. Walaalayaal, annagu diyaar waxaan u nahay doorasho aasaaskeedu yahay 17-kii Sebtembar. Waxaa nooga baxay waqti aad u fara badan, laga soo bilaabo July, June aan iraahdo sanadkii lasoo dhaafay ilaa shalay, waan oran karo muddo ka badan 8-9 bilood weeye. Intii aan saxinay kii dambe waxaa laga joogaa 5 bilood yaa laga joogaa. Waxaa loo baahan yahay inaan hore u soconno oo aan galno doorasho, inkastoo aysan dhici doonin firaaq dastuur, aysan dhici doonin idinku naftigiinna inaad la hadli kartaan waalahen oo aad ku qancin kartaan 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa in dib loogu noqdo oo laga mira keeno ama laga mira dhaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, horta waxaan idiin sheegayaa xildhibaanada sharafta leh xeerosaadka la ilaaliyo. Xeerosaadka sacbna ma ogola, miisna in la garaaco ma ogola, qofka fikirkiisu cabiri karaa. Kulanka annaga maanta halkan ayuu ku eg yahay. Waa fadhinaynaa ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka uu ka baxo. Aad iyo aad umahadsantiin.